madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa xariga ka jiray mashaariic ay dawladda hoose barbare madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo saaka subaxnimadii socdaal uu kaga soo kicitimay xarunta gobolka Togdheer ee Burco ku yimid magaalada Berbera ayaa kormeeray mashaariic horumarineed oo ka socda magaalada Berbera gaar ahaan dawladda hoose Berbera madaxweyne ku xigeenka ayaa xariga ka jiray dhismo weyn oo maamulka dawladda hoose Berbera ka hirgeliyay xarunta maamulka dawladda hoose Berbera sidoo kale waxa uu madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland kormeeray kormeer ugu kuurgalayo qorshaha maamul daadejinta ee maamulka dawladda hoose Berbera lagu hooskeeyay dugsiyada waxbarashada hoose dhexe uu ku tagay dugsiga Siciid Daawud oo ah dugsiga ugu ardayda badan dugsiyada magaalada Berbera waxaana dugsigaasi ka warbixiyay maamulaha dugsigaasi Cali Cige gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna ka warbixiyay maamul daadejinta iyo qaabka ay ula macaamilaan dugsiyada maamul ahaan la hoos geeyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa isaguna sheegay in socdaalkoodii uu kuurgalka sida uu u hirgalay mashruucii maamul daadejinta ee lagu tijaabinayay degmooyinka Berbera, Boorama iyo Burco ay kaalinta koowaad gashay degmada Berbera. iyo fahamka shaqaaluhu
waxaa kala oo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland kormeer ku tagay dekedda Berbera isagoo soo indheeyay dhismaha barxadda weyn ee lagu kordhinayo dekedda magaalada Berbera waxana ka warbixiyay barxaddaasi dhismuhu ka socdo maray ku xigeenka dekedda Berbera Umar Abakar Jaamac bishii October ayaan soo qabilay intii toorisada waxaanu sameeyay garaacista iyo banaynta marka October 2 waan u qabilay shukran waxay ku kooban yahay face 3 face baan loo qaybinay barnaamijkayga agastasha ka ama kordhinta ah marka qaybtii koowaad baa dibooday ma keenay noo dhamaatay 1 bilyan oo qoro halkaas nooga haray 8 mitir ah ku talagalkay guna waxa weeye la dhumaha inaan u gaarno dhumaha shidaalka suuqii ka sugsaya inaan shubno oo aan ugu talagalno inaan mustaqbalka dekedda albaabna halkaa kaga saarno inta dhaxan aan ka sameeyno dekedda kiigi ama barakada soo xilaneysay si ay halkan habkii noqoto ay habsiye ama aragtay digada sidii waa barnaamij aad u badan oo hay'adaha ama shirkadaha inta badan la yiraahdo dekedda aan dikare wareegayna ama dekedda aan ku darsanayna meelaha ugu horeeya ee horjiray waxa aan idin qabanayna qaraa ka mid ah gabagabadii ayaa madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland uu socdaal kormeer ku tagay hamaha shidaalka ee Berbera halkaas oo laga wado dhismayaal cusub iyo qalabyo cusub oo gaadiid u badan oo lagu soo kordhiyay hamaha shidaalka Berbera waxana halkaasii uga warbixiyay madaxweyne ku xigeenka marayaha hamaha shidaalka Berbera Saleeman Saciid Cali iyo mashruuc waaweyn oo farabadan ka socota saydkan aan hadda marayna shaqada ay ka socoto madaxweyne waxa loogu talagalay waa saydkan uu ka sameeyayna laabka waxa laga sameeyay laabkii lagu baadi lahaa shidaalka inoo yimaada oo waliba lacagtiisu ay ku kacayso lacag 1,500,000 dollar dhawaan aynu rajaynayna 2 bilood sanadkii ka hadhay inuu dhamaado biidin Ilaahay Tacaala mashruucyada aad soo arki doontay gabagabowaysa uu ku jiro waxana gacanta ku haynaysa kambaniga ku haya terminalka Bambaasa laabkiisa ayaa ITC la yiraa ayaa gacanta ku hayn doona marka imika hawlgalkiisii koowaad oo sidkii inaannu nadiifinno abaanu madaxweynaha halkan ku arkayna mashruucyada kale gudahana gudahaynu soo arki doonaa insha Allah Maxamed Cabdullaahi Soofariste Somali Channel magaalada Berbera